waxaan leeyahay geeduguna uu gaaban yahay guushuna way dhowdahay aan samirkeeda lahaano insha allah samirkeeda aan lahaano innaga oon marka horeba fadqalalo iyo waddanka inu dumino iyo xumaan wadin inagoo qarankeenna ilaashanayna diinteenna ilaashanayna dadnimadeenna ilaashanayna sharafteenna ilaashanayna mudaharaadkeennu wuxuu ahaa uun salmi wixii aynu xaq u lahayn inaynu helo oo koow ay ka tahay dowladdu inay mas-uuliyaddeedii qaadatay sixirbararkii la dagaalanto abaartii inay dadka wixii ka kabi karayso ee leeyada mas-uuliyaddii ilaah ay ka kabto wadahadalladii iyo jidkii dariiqii iyo constitutionkii aynu dhiganay inay u soo noqoto doorashooyinkii madaxtooyada ee heshiisku ahaa inay qabato waayo dee shuruud aabbaha ka weyn bahayd kitaab qur-aanka ma inaa dhaqmin dastuur baynu dhiganay heshiis baynu galay heshiiskaasunbaa madaxweynuhuna madaxweyne ku yahay annaguna xusbi mucaarada ku nahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka maroodi jeexe xisbiga mucaaridka ah ee wadani weli cabdi jaamac ayaa fariin u diray taageerayaasha xisbigaasi waxaanu sheegay inaan la joojinin mudaharaadkii balse la hakiyey maalma cayiman isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi CBA waad mahadsantihiin sida aad jeceshihiin dareenkiina inaad dadka ula wadaagtaan sidaa ugu dadaalaysaan inaad kolba warkii jira aad ummaddiinna u gudbisaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan halkan baa uga dirayaa taageerayaasha xisbiga rajada shacabka jamhuuriyadda soomaaliland ee mucaaradka wadani guud ahaan gaar ahaan gobolka maroodi jeexe una mas-uuliyiintoodii nahay soomaalidu waxaa tidhaahdaa adhi jiri meel lama wada joogto warays uma seegana waqti baynu ku jiraa social media oo aada u shaqaynaya oo war kolley badan isuma keen seegana waxaa kale soomaalidu tidhaahdaa ergadiid waa la diid markaa dee in ergada la qaato islaam baynu u nahay in ergada loo nuglaado islaam baynu u nahay in nabadda la ilaaliyo islaam baynu u nahay in wadajirka la ilaaliyo islaam baynu u nahay in walaaltinimadeenna iyo waxwadalahaansheenna la ilaaliyo soomaalilan baynu u nahay iyo islaamnimo iyadoo madaxda qaranka ee xisbiga wadani ay ka duulayaan damqashada iyo dareenka dadkooda abaarta ku dhacday dabkii oon si fiican loo maarayn ku dhacay sixirbararka sii xadhkaha goostay oo ku dhacay ayaa aanu uga laxajecloonay inaanu fadqalalo iyo naloo arko inaanu abuurayno buuq sidaa awgeed baa guddi noo timid culimaa madaxdeedu way la qaateen balse waxaan halkan uga celaaminayaa taageerayaasha gobolka maroodi jeexe gaar ahaan saacadda aynu joogno ma jiro horta wax mudaharaada oonu kansalay laakiin waxaanu gelinay hakim baanu gelinay hakim baanu gelinay waxaanu waqti siinaynaa wadahadalka iyo inta wanaagga jecel baanu waqti siinaynaa walow aanaa rajo badan ka qabin oonu isleenahay xukuumaddu haddaan ilaahay subxaana wa tacaala u farajadin way ka dhagaadeegi doontaa ergada islaamka ah ergada muxtarimka ah ergada labeenta ah ergada aanaa diran ee iskood isku diray walow aanu isleenahay way ka dhagaadeegi doontaa waxaan annagu isleenahay uun yaan hadhow laydin eersan oon la odhan ergaday diideen waanu soo dhoweynaynaa ergadooda laakiin mudaharaadkii maynaa kansalin hawshu waa inoo halkeedii uun sidii guddoomiyaha xisbigu sheegay waa maalmo iyo saacada waxaanu dib u dhignay aanu fursad siinayno wadahadalka iyo nabadda waxaan taageerayaasha xisbiga wadani guda iyo dibad gaar ahaan gobolka maroodi jeexe mas-uuliyiinta kana aan leeyahay geelu mar unbaad sa samana ka cabaysaa ayuu ku samraa soddon maalmood waxaan leeyahay geeduguna wuu gaaban yahay guushuna way dhowdahay aan samirkeeda lahaano insha allah samirkeeda aan lahaano innaga oon marka horeba fadqalalo iyo waddanku inu dumino iyo xumaan wadin inagoo qarankeenna ilaashanayna diinteenna ilaashanayna dadnimadeenna ilaashanayna sharafteenna ilaashanayna mudaharaadkeennu wuxuu ahaa uun salmi wixii aynu xaq u lahayn inaynu helo oo koow ay ka tahay dowladdu inay mas-uuliyaddeedii qaadatay sixirbararkii la dagaalanto abaartii inay dadka wixii ka kabi karayso ee leeyada mas-uuliyaddii ilaah ay ka kabto wadahadalladii iyo jidkii dariiqii iyo constitutionkii aynu dhiganay inay u soo noqoto doorashooyinkii madaxtooyada ee heshiisku ahaa inay qabato
waayo de shuruud aabaha ka weyn baad kitaab quraanka kuma ina dhaqmin dastuur baynu dhiganay heshiis baynu galay heshiiskaas uun baa madaxweynuhu madaxweynuhu ku yahay annaguna xisbi mucaarada ku nahay idinna saxaafad xoraad ku tiin shacab kula shacab intaaba ka dambeeya uu ku yahay intaa wax ka badan uunu doonayno ma jiro tii uun baananu taagannahay aad iyo aad badan mahadsantiin rabiilaa axmed diriyeh iyo cabdiraxmaan gacayro telefishinka c b a magaalada hargeysa